Puntland waxaa hadda ka jira oo waxa uu weyn oo dadku aad u xiiseynayaan oo aadna u rabaan muddo badanna sugayeen waa doorashooyinka One Man One Vote ee xisbiyada badan ee uu ka bilaabay madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Deni taasoo hadda u socota si aad u wanaagsan degmooyin horena ay maaragtay golayaasha deegaanka ay ku soo doorteen One Man One Vote haddana inta kaleeto oo dhibanna dhowaan la bilaabi doono ani hadda waxaan idin kala soo hadlayaa gobolka gardafuul degmada murcanyo oo ay noogu yimaadeen guddigii doorashooyinka tibek iyo wasiiro iyo maaragtay guddiyo badan kabacdina ay ka sembooyinkii meesha ka jiray ay ka sameeyeen meelihii lagu codbixin lahaa ama lagu rejisgareyn lahaa dadka maaragtay wax dooranaya murcanyo waxaa laga calaamadeeyey dugsiga hoose dhexe dayax iyo MCH-ka magaalada murcanyo. Murcanyo waa degmo weyn oo aada u ballaaran oo ilaa iyo 14 tuur ay hoos timaado waayahay. Marka sidaa darteed waxaa jira xuduudooyin laysku hayo waayahay oo ah macnaha degmada degmada Caluula iyo degmada Murcanyo baa waxa u dhexaysa tuulo la yiraahdo Xaabo. Xaabona waxay ka tirsan tahay degmada Caluula. Degmada Caluula waa gobolkii dhamaa weeye ee Gardafuul, waana magaalada hadda laga rabay in maamulkeeda iyo horumarkeeda aada u shaqeeyo, laakiin waayahay waxay hadda magaalada laga guuray oo Cadlaha waa tahay. Waayahay xubnaha guddiga doorashooyinka ku meel gaarka ah ee Puntland ee idin yimid, maxay idin kala hadleen qorshayaal cad oo ku aadan in doorasho qof iyo cod laga qabanayo deegaanada Puntland? Miyay idin sheegeen muxuu kulankii unu daranaa oo aad labada dhinac isweydaarsateen? Guddiga sidiisaba tabic waxay kormeerar ku maraayeen gobolka gobollada oo dhan, gobolka Gardafuul bay yimaadeen, kabacdina degmada Murcanyo inoogu yimaadeen. Ujeedadoodana waxay ahayd in ay meelihii codbixinta ama dadka laga rejisgareyn lahaa codka bixinaya inay calaamadeeyaan. Waana ku soo dhaweynay degmada Murcanyo, waana la calaamadeeyey. Dadka shacabka reer Murcanyo oo dhanna waxay sugayaan oo aada ugu baahi weyn u qabaan doorashadaasi inay ka dhacdo degmada iyo nawa inta ay xukunto. Degmada iyo inta ay xukunto waxaa ka mid ah degmada Murcanyo, Hooda, Dibir, Galgala, Geesaley, Muudiye, Durbo, Xalimahal. Waayahay waxaa nagu maqaala ah in markii ay guddigu yimaadeen degmada Murcanyo maleeshiyaad hubeysan ay hor istaageen oo loo diiday xubnaha inay tagaan degmada iyo deegaanada ku teesan si ay qiimeyn u soo sameeyaan. Warkaas ma jiraa? Meesha aan hadda idin kala soo hadlayo waa Murcanyo, wax ka jira ma jiraan. Meel la yiraahdo Xaabo ayaa maaragtay oo ma ka tirsan tuulo ka tirsan degmada Caluula bay ka hadleen. Caluula Xaabona kama tirsana degmada Murcanyo, waa iska carqaladeyn iyo waxaas. Dadka degmada Murcanyo dhammaantood waxay diyaar u yihiin in ay degmadii la yimaado doorashadii iyo meelihii ay loo calaamadeeyey laga bilaabo. Haddii ay dhinacaas Xaabo isbaara ka dhigteen, degmadu waddo kale leedahay oo la maro. Waa laba degmo waa kala nahay, Caluula iyo Murcanyo waa laba degmo oo maaragtay xuduud leh. Xuduudkaasna waxa weeye meesha la yiraahdo Geesaley. Nin hadlay waa jiraa oo maaragtay Xaabo ka hadlay degmada Murcanyo, kama hadlin degmada Caluulu ka hadlay. Caluula ninka hadlayna hadee ma matelo degmada Murcanyo. Waxa weeye carqaladaasna waxa weeye haddii dowladdu inay u leedahay wixii hor istaagaya doorashadana waxaa laga rabaa inay hirgeliso oo guddiyadan ay yimaadaan degmada inay yimaadaan dowladda looga fadhiyaa. Waayahay dowladduna waxa weeye meel kasta oo degmada Murcanyo looga imaan karo waa jiraan oo dhabaaqay soo mari karaan oo degmada Murcanyo imaan karaan. Markaas bay beeroobaysaa waa ninka ka hadlay meesha la yiraahdo Caluula ka hadlay, markaasay beeroobaysaa. Waayahay guddi annagu nala ka celiya ama Murcanyo naga celiyeyna ma jiro, anaa hadda jooga. Tabigna markii horeba anay igu yimaadeen oo goobahaas
واتاي علولا هذا واحد لا وقول كده ما أو واحد جوا ملعب دتك جوا علولا واحد يمادين حابين شغورين واي هاي كده ما واتاي واتاي هاي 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 waa hay en xilligan ugu dambeeyntii xilliga la joogo en ma isleedahay deegaanada Puntland waxa ka dhici kara doorasho qof iyo cod gaar ahaan marka laga hadlayo gobolka Bari iyo gobolka Gardafool waan ognahay in xagga en buuraleeda Galgala ay ku xoogan yihiin Daacish iyo Al-Shabaab xilligan suurtagal ma tahay baad isleedahay way ka dhici karta waana ka dhacaysa dadkuna maanta dhamaantood waxay diyaar u yihiin in doorasho dhacdo en buuraasna annagu maaragtay la sheegayo in Daacish iyo qol kale midna ma joogan dalku waa amaan ma ku gudiyay waa ku asmaano oo qulqulaya aadaya doorashadu way ka dhici karaa wayna ka dhacaysa dadkan deegaanka murcayna waxay badantu ugu jirtaa in doorashada amaan wafo inay dhacdo sababtoo ah ma kulaha maaragtay xasaanad kuma laha baarlamaanka maaragtay baarlamaankana kuma jiraan sidaa darteed waxay raadinayaan xaq in ay helaan xubnihii baarlamaanka iyo golihii golayaasha deegaanka oo si wanaagsan oo dimuqraadiyad ku jirto oo walmaan uu fuuq ah ay uga dhacdo diyaar u yihiin dowladana way ku soo dhaweynayaan kadibna aad bay ugu soo dhaweynayaan waxay u heleen doorasho inay ka dhacdo degmada Murcayo oo xuduuddeedu ay tahay geesay ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.